hadii sheegay saddex dab ay dumar ku ragooda ka xigsadeen ya saddex dab ay dumar ku ragooda ka xigsadeen saddex dab taas mid dab kaga ya idin oo ka ehel geeda ya idin waa ka waka xigtiin aan waka xigtiin dadii haye ha su'aal kale ku diinay su'aasho aad xiraal waxa ku oranaysa halkay gabadhu ninka ka dheertaa sheeg ya gabadhu ninka halkay ka dheertaa halkay ka dheertaa ma lama kala dheere halkay ninka ka dheertaa su'aal baa ku weydiinaya hadaba su'aasha waxa ku oranaysa waxaad sheegaysaa gabadhu halkay ninka ka dheertahay gabadhu halkay ninka ka dheertahay ma garanayo waa qalbiga dadaad umlaa qalbiga soo dhaan tii waa qof wax jecel iyo hooyonimada dheertay ninka taxristay dheertay ha su'aal kale ku weydiin hadii sheegaysa saddex dab ay dumar ku ragooda ka xigsadeen ay ka bood maxay saddex dab ay dumar ku ragooda ka xigsadeen ka xigsadeen waa hooyadeed hooyadeed walaalkeed walaalkeed iyadee carruurteedaba inankeeda weyn waxaa tiri hooyadeed walaalkeed iyo inankeeda weyn carruurteed hadii sheegaysa gabadhna waa tahay welibane gabadhu ninka halka ka dheertahay gabadha hee ninka halka ka dheertahay gabadha ninka uu ka dheertahay ninka halka ka dheertahay halka ka dheertahay damala waa murqida waa wixii hadii sheegaysa gabadha ninka halka ka dheertahay tii waxay dheertay marka horeba waa nisaa oo ilaahay muslimiin arrijaal iyo aan nisaa baa ilaahay kala yidhi marka dee xaggaas aanan ka sinaynba waxay xasan ka sinayn ha laakiin meel kale ma sheegaysa meel kale dee hawsha gurigana way dheertay su'aal kale ku diin hadii sheegaysa saddex dab ay dumar ku ragooda ka xigsadeen saddex maxay saddex dab oo dumar ku ragooda ka xigsadeen saddex dab oo ay dumarku ragooda ka xigsadeen su'aashaasi mala waa yara ma hagaagsana waxaad ii sheegaysaa gabadhu ninka halka ka dheertahay gabadha gabadhu halka ninka ka dheertahay ka dheertahay waa meelo taran halkaasi meel waxay dheertahay meel bay ka dheertahay wallaahi ma garanaya taa hadii sheegaysa gabadhu ninka halka ka dheertahay walaal maba garanayo weligeed ma maqal adiga ka faa'iidi waa halkee hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland